saxaabta walaalada ku xulan jaranka soomaali network glassin kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waxaa noo socday koriskeen la magacaabay comatia network balaas laguna baryaa siyaasadii magaatiiga chapterka waa chapterkii lix tobnaad dhammaadkiisii oo su-aalihiisi baan diyaargaroobinay su-aasha koowaad waa su-aalo aad baan u yaray ilaa toddoba su-aalood ilaa shan su-aalood waaye balaan si la eegno toddoba su-aalood waxu badan yihiin si general ah haddaan halkii dambe aan soo gaarno waxaanu general ba iska badnaanaya inaad soo baadhid adigu waxaa lagu yihi kuwan soo socdaa mid baan ahayn waan brotocole ke weeyaan kuwan soo socda isnot baa lagu yihi which in the flow isnot waan brotocole or technology kuwan soo socda afar weeyaane keeba aan ahayn waan brotocole. Su-aasha labaad waxaa lagu yihi marka la joogo weyn area network brotocolesku waxa ay ka shaqeeyaan saddex layer bay ka shaqeeyaan dhammaan isku soo daceli weyn area network brotocolada ka shaqeeya o dhan saddex layer bay ka shaqeeya marka ina osahay modelka la joogo saddexdaa layer ma layer six iyo layer four iyo layer twoba ma layer four oo transport iyo layer two iyo layer three ba mise waa layer one layer two layer three mise waa layer seven layer two layer three ilo layeradaas oon kala naqaanay mid walba wuxu noqday sida darteed waa layer waxay ka shaqeeyaan layer two waxaan jeeda layer one iyo layer two iyo layer three marka sida ayaa saasan dhammaan waan brotocolescore waxay ka shaqeeyaan halkaasay ka shaqeeyaan saddexdaasay ka shaqeeyaan saddexdaa ma dhaafsarka mana hooseeyaan hadalka su-aashaas way dheertay laakiin isku soo celiya waxaa lagu weydiiyey waxaad sheegtaa barta kala socda qalabadaada iyo qalabada ay shirkadu iska leedahay magaceedu waxaa loodhan jiray dhimarki baa loodhan jiray maxaa loodhan jiray dhimarki ayaa loodhan jiray aan fogeeyo haye su-aasha afraad waxaa lagu yidhi local exchange local exchange carry responsibility in end and your responsibility began on one leaky halkee ka bilowmataa baa lagu yidhi in xogtaadii aad ahayd adigii ay kaa wareegto sidoo kale iyadana waa dhimark bond haye su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi waxaad haysataa small office office yar baad haysataa iyo guri iyo home office guri office xaafadeed ayaad haysataa haddaw waan technologigaad adeegsan lahayd waa kee mati one baad adeegsan lahayd mati three baad adeegsan lahayd ma frame rely baad adeegsan lahayd mise cabel waxaa lagsan haddii shabakadu aad iska yartahay kuwa saddexdaa midkoodna looma baahna cabel iyo waxaasaa kaa badanba su-aashale waxaa lagu yidhi afartan soo socda keeba ugu caansan uguna wanaagsan waan technologyada inagu waa naqaana l t e baa naqaana marka iminka dhaatada ku shubaysa four g aad leedahay l t ga ayaad adeegsataa su-aasha toddobaad waxaa lagu yidhi haddaad personal area network sileeda samayso personal area not wireless personal area network baa sileeda samayso afartan keebaa kuu saamaxaya ma bluetoothka kuu saamaxa mise microwaveka mise comsatka mise bonti bontiga waxaa kuu saamaxaya mobeelkaaga iyo si qalab kalaas kugu xidhid oo bluetoothka toddobiin su-alood waxaan malay inaa shan su-alood ka shaqeeya laba su-alood baa hale bal chapterka aada iyo aadna dib ugu soo celiya soo muraajaceeya aada iyo aadna haloo soo dadaalo dadna chapterka toddobiitana haloo soo diyaargarow wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu